amar kastoo dowladda kasoo baxana horo ka fulaa, maadaama ciidamo cusub saldhigyada la siiyey, annagana aan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno ammaanka habeenii maalinba. Barnaamijka hortor ma ahan, ma la socon karay, albaabada la xiray ma ahan. Waxaa laga hadlayaa dhaqan xumada ayay ahayd. Dadkiina hadda waa fahmeen, baraarujin way heleen, dadka waa la hadalnay. Lix saac in la iska xiro hoteeladuna weligeed baa la xiri jiray. Wareegtada guddoomaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada soo saaray, aaday dadku soo dhaweeyeen, maadaama ay hoteeladu ay lix saacba xirmi jireen. Macnaha waxaa la diida dadkan iska socda oo dhibaatada kale wata, amni darada si dadka balowdaha leh daroogado kale, in dadkaas ay la hakiyo, meeshana magaca looga dheelin. Xeebta Liido waa meel ay isku yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, jimcihii Khamiisa dadka shaqada jimcada ka nasanaya, dadka maanta dhan shaqeeya habeenkii ku qaadanaya hawo. Marka waxaan dhihi karnaa xeebta Liido waa meel wanaagsan, dadka inay xumeeyaan rabaanana ma ka yeeli doono, gacan biraan ku qabanayno. Haa, hadda lix saac lama gaarin, waa dareemi kartaa waqtiga hadda wareysi kala qaadanayno. Baarista way socotaa, baabuurta waa la baaraa, dadku way raaxaysanayaan, ayagoo ku nasanaya xeebta Liido, ayagoo ammaan haysta, ayadoo aan u diidnay inuu nin hubota iska dhaafay, nin tooriya wata inuusan gelin. Adigaan kaamiradaada wato iska lugeyn kartaa Cabdicaziz meesha rabtid, waa laga shaqeeyey, ilaaha ku ammaanan, annagana waa u taagannahay meeshan. Hadda xoogaa waxaa naga soo gaabta uun lix saac wixii ka dambeeyey dhibaatooyinka dhici jiray, sida kufsiga iyo dadka daraagiska ayaa nagala soo gaabi maahane. Degmada Cabdicaziz shaqada sidoo kale waa socotaa, habeenii maalin ammaankii, dadkii shacabka iyo dadkii hoteelada lahaa iyo wixii dhan, shaqada way socotaa. Wax kale ma soo saaidin, lix saac waa la xaroon jiray. In dadkaas daroogada wada oo lix saac wixii ka dambeeyey soo bixi jiraan iska celino ayay noo faa'iideynaysaa wareegtida duqa magaalada. Mar baa hadii lix saac la yiraahdo waa xirantahay xeebta Liido iyo agaarkeeda, qofkii imaan karaaba jirinba, sababtoo annaga waxaan fulinaynaa awaamirta kasoo baxaysa dowladda, gaar ahaan gobolka. Waxyaalaha utaaganna ka mid tahay duqa magaalada wareegta soo saaray waa la fulinayaa, waan lagu dhaqmayaa. Niyo daraagiska xeebta bismaaha, qofku balwadaas waa qof kasta isticmaali kara. Qofkan ku qabanana hadda meelahay leedahay hay-adaha ammaanka iyo cadaaladda la horgeynaa, laakiin annaga hadday booliisku taagan yahay waxaa yaraan kara waxyaalihii dhacaya. Mar haddii booliisku taagan yahay cadihii, daxeebtii, jagboontiyaashii degmada ku lugeynayaan, waxay khatartu waa yaraan kartaa, maadaama booliiska shaqadiisa ay tahay ka daba tag ama ka hortag. Ana waxaan ku dadaalaynaa insha allahu inaan ka hortagno ee waxna dhicin, ee ummadda ammaan hesho, shacabka muslimiinta xeebta Liido imaanaya inay nabadgelyo helaan. Way sameeyeen dadku, mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabku waa degmada kaliya ay isku wareysan karaan, ay ku raaxaysan karaan, ay isku midka yihiin. Ana si inta caawa arkaysiin waa dareemaysaa ilaa maqribka waa joogteen, weli ma aragtay nin masuula si gaar loo wardiinayo. Waa maya ammaanku ku filan yahay, annagoo ilaalinayna nabadiidka iyo dadka sharuudiyaasha ah. Nabadiid markii laga leeyahay ma ahan inay nimankii al-shabaabka oo kale, nabadiid waxaa leeyahay qof kasta oo qaswada ah oo ummadda dhibaateynaya, gacan biraan ku dhigeyna. Nabadiidka ma kusii jiraan. Waxaan rajeynaynaa inaan dadaalka intaa kasii badinayna hadda inaan ay noqon doonto hadda cabsida la qabo waa uun dadkaas iyo nabadiidka. Iyo waxaan raadinayno waxaa kusoo gama karaan daraagiskaas dadka dilalka fuliya, mishimistayaasha, dadka cabtooyda, waxyaala kusoo dhuumanaa ka mid tahay. Midda labaad, dadka waxaan sheegaa in aan loo fahmin xeebta Liido waa meesha ugu fisqeeda ma ahan. Wax walba aan jirta gacan biraa lagu qabtay way og yihiin dadkii suubin jiray, daraagiska isticmaali jiray, isbeddelka ka dhacay way og yihiin. Waa isnaqaanaa ilaa 2017 is hortaagnin. Maanta alxamdulilah ilaah ku ammaanan, duqa magaalada wareegtu soo saaray, dadku way soo dhaweeyeen, way xeebi leeyihiin, way soo daahay. Haddana in weliba saacadda laga siirayo rabaan, dadku ma la caburnaayo, hoteelada ma laga jafaayo. Markii lix saac la gaaro waxaan bixinaa wixii markaas aan degmada deganayn oo kale inay sii hooyaadaan, xaafadooda gaaraan. Hoteeladana sida wareegtida loo siiyey, amarkii duqa magaalada way fuliyeen, lix saacna way xiran yihiin hoteeladii, maadaama ay ayaguna shaqaale yihiin, waqti kastana shaqo laga rabaa habeen maalin. Marka way aqbaleen, annagana waa ku shaqaysiinay. Dadkan waa jiraan dad shaydaan ku dhex jira oo fasiraaya, si qaldan fasiraa leh, meeshaydii baa ka taagan. Waxaan rabnaa in loo fahmo war amniga muxuu ka bilaaban karaa.
أمن وحكم بلابن كرا لأن يرادوا وعي جلين سو بسا درايكس أدونك مالك سعد الملح دولة ووين الديدي أنا كمسلمين أنا محمد إسحاق دولة ووين يا عبد شك التاجن وضمة النجور يا عبد شك التاجن ما كان أنا كمسلمين دعم برام كقبلنا ما أدل قادنا إنه وحكة السعودة مجال المقدسه وقبلها الله لنا دكمة عبد العزيز مزور كان بقول كي بلاه بقول أمان كده وتوصي دت كيس ده حنا نترجم من جرنا ملاقي يردونا أمانكو أنا وإسمي نبديت ك يدت ك درايكس وإسمي صوتوا إنك كانوا يوصوا بنا يوقف موادنا وصوماليا أي حقوق بابينا ما نقدر قاعدين إن ما نلا في سكره هذا ما سنتين بأسس أمان كيدو وبغل كيبا لا بغل لي كرا إلى أن كو أمانا أول بأيدو وإن أمان دبي عايز تأذن ولا جس الشقي بدلنا ما يرى إذا أمان كا قران إذا كبوليس كصوماليا إيجا أكل هرين قيبتو جودة بوليس كقبل كبنادر عندي كنا وحيس بدر كنا عاي ما نمي وجودن بس يا مبلي وجودن بي إذا ما عصبة سلقة ذي قيبها يخص كردن حبضنا يان عن قبرناي عندي كنا أمر كسر دول دك صباح أنا وروك فلا ما دام إذا ما عصب سلقة للسي أنا كنا عن ديارنا هنا كشقين ما كابيني معلم برنامج كتر معهن ما لص عنكري ببدا الحريم معهن وعلى قال الله نقن حمدا أي أه دت كنا دوا فهمين برارجين وأهلين دت كوا الله ظلني إن لحسا إن لسكحر وتلا دونه وليد بالحر الجري إن وليد تدو قدم قدما إن قولك بنادي الأهل نضوق المجال وصوص هاري هذه دت كسر دويين ما دام أي وتلا دو أي لحسا بحر مجرين معناه حالة دي دت كان أسكت صعدة أو لباتدك كلا وطا أمن الدرضة سيدك بلودها على دروغة كلا إن دت كاس أي لحكيو ماش أنا مجا على لوجو ديلين عبت اللي دو وعمل أي سكوي من الأمد الصوماليات جمعية قميصة دت كاس شغلة جمعة دت كنا صناعي دت كم أنت رنش قيابين كي بقاعدنا يا هو مركب عندي كنا عبت اللي دو وعمل ونعكسن دت كأنا حمية ربنا مكير يردونا قام برام بقابنين ها هذا اللي سأله من قارن ودريم كتا وقت قاعد ورئيسك القاعدنا إنه بارست وي سوتا باورتو على بارا دادكو وي راحيسنايان ايغو كنا سنه حيبت ليدو ايغو امان هيستا ايدو اوديني انو نيمو بوت اسكا دافنين توري وتا وينو سبجرين ان ادغان كاميرا دا وتو اسكا لوين كرتي عبد العزيز ماشي عرفتي وا لاغ شقي ان الهه كو امانا انغنا او تاغناي ماشي عبد خوغا وخا نغا سو غابتو اون لخسا وخي كدنبي دباتوين كدخ جيري سيدا كفسيغا يو دادكا درايكسكا ayaa naga soo gaabi maana degmada cadaas shaqada sidoo kale soo socota ee habeen maalin amaankii dadkii shacabka iyo dadkii hoteelada lahaa iyo wixii dhan shaqada way socotaan wax kale ma soo saaydin lix saac wala xarun jiray in dadkaas daroogada aan wada oo lix saac wixii ka dambeeyay soo bixi jiraan iska cilino ayay noo faa'iideynaysaa aan wareegtay duq magaalada marba dad lix saac la yiraahdo xaranta xeebta liido iyo agaarkeeda qofkii iman kara ba jirin sababtoo anaga waxaan filinaynaa awaamirta ka soo bixisa dawladda gaar ahaan gobolka ayaan u taagnaa kamid tahay duqa magaalada wareegto soo saaray waa la fulinayaa waa lagu dhaqmayaa niyo dragiska xeerta bismaah qofkan baluuddaas waa qof ka isticmaali kara qofkan ku qabanana hadda meelaha leedahay amaanka iyo cadaaladda la horgeynaa laakiin annaga hadda booliisku taagan yahay waxa yaraan kara waxyaalay dhacaayo seenan mar hadii booliisku taagan jid cadii dhaxeebtii checkpoint-yaashii degmada ku lugeynayaan waxay qadartu way yaraan kartaa maadaama booliska shaqadiisa ay tahay ka daba tag ama ka hortag anoo aan ku daaleena insha Allah inaan ka hortagno ee waxna dhicin ee umada amaan hesho shacabka muslimiinta heebta la diimanaayo inay nabadgelyo helaan way sameeyeen dadku mas'uuliyiinta dawladda iyo shacabku waa degmada kaliya ay isku wareysan karaan ay ku raaxaysan karaan ay isku midka yihiin ana si inta caawa arkiisay waa dareemaysaa in la maqri ku joogteen weli ma aragtay in mizuul asigaar la wardiinay waa maya amaanku ku filan yahay anagoo ilaalinayna nabadiidka iyo dadka sharwadayaasha ah nabadiid markii laga leeyahay maahan in ay nimankii shabaabka kale nabadiid waxa leeyahay qof kasta oo qaswada ah oo ma dhibaateena gacan biran ku dhigeyna nabadiidka ma ku sii jiraan waxaan rajaynaynaa inaan dadaalka inta kasi badinayna hadda inaan ay noqon doonto هذا عبسيدة اللقبة وعن دتكاس يو نبديت كي
waxaan raadinayno waxaa kusoo gama karaan dragiskaas dadka dilalka fuliyo mishimistayaasha dadka cabtooyda waxyaala kusoo dhuumanaa kamid tahay midda labaad dadka waxaan sheegaa in aan alxamdulilah ilaah ku ammaanan duqa magaalada wareegtu soo saaray dadku way soo dhaweeyeen waxayba leeyihiin way soo daahay haddana in weliba sacadda laga siiraya rabaan dadku ma la caburnaayo hoteelada ma laga jafaayo markii lix saac la gaaro waxaan bixinaa wixii markaas aan degmada deganayn oo kale inay sii hooyaadaan xaafadooda gaaraan hoteeladana sida wareegtada loo siiyey amarkii duqa magaalada way fuliyeen lix saacna way xiran yihiin hoteeladii maadaama ay ayaguna shaqaale yihiin waqti kastana shaqo laga rabaa bimi maalin marka way aqbaleen annagana waa ku shaqaysiinay dadkan waa jiraan dad shaydaan ku dhex jira oo fasiraaya si qaldan fasira le meeshaydii baa ka taagan waxaan rabnaa in loo fahmo war amniga muxuu ka bilaaban karaa amniga wuxuu ka bilaaban karaa dhalinyarada wacyigelin suubisa daraagis adduunka meel ku socda maleh dowladaha waaweynaa diiday annagoo muslimiinana maxaa moodaysa dowladihii waaweynaa ayaa hadda cabasho ka taagan wadamadii naga horeeya cabasho ka taagan marka annagoo muslimiina gacan biraan ku qabanaynaa ma u dulqaadanayno waxaa ka socda magaalada muqdisho oo gabdhaha la hadlaynayo degmada cabdicaziis masuulkaana 100% ammaankeedu uu toosay dadkii sida xun u turjumay.